dadka wala kala aragti doonaan kara laakiin qaranimada Soomaaliyeed iyo madaxbannaanida Soomaaliyeed laguma kala aragti doonaan karo in xilbanaanada sidaas u hadlane kuma matalan deegan iyo dad Soomaaliyeed waxay ay shalay baarlamaanka hortiisa ay ka sheegeen bismillaah alxamdulillaah rabbil aalamiin salaatu wasalaamu ala ashrafil mursaliin sayyidina muhammad wa ala aalihi wa sahbihi wa sallam السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وربعين توما سنتاي. وحن عاوال كان يدين كوية ري. أريما هذا حساس ولا وذا بري. ذلك كسو كردي. وكساب سن أريماها إثيوبيا وصوماليا. رنتي وعيان درو. هذا وين in damac Itoobiya heerku gaarsiisan yahay ee ummada Soomaaliyeed ay wada arkayaan in aan dhaxdeena wali aan baraarugan noocaas ah intaas leega aanan ka dhax jirin waa nasiib darro laakiin waxaan la anfariiray oo aad iyo aad aan ula yaabay oo shacabka Soomaaliyeed dhamaantood ay la yaabeen wixii shalay ka dhacay baarlamaanka hortiisa in xilbanaadii qaranka Soomaaliyeed ee u dhaartay dalka iyo dadka Soomaaliyeed in ayaga matalayaan kitaab Ilaahay u maray in maanta madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed dhexdeeda iyo meesha ay ku dhaarteen ayagu jooga in ay media soo istaagaan ee si bareer oo ka gambasho la'aan ah ay u taageeraan damaca Itoobiya oo aysan marnaba ay u damqanin dadka iyo dalka Soomaaliyeed waa ayam darro waa nasiib darro aad u ballaaran xilbanaanadaasi runtii waxay ku xadgudbeen qaranimada dalka Soomaaliya madax banaanida dalka Soomaaliya ay ku xadgudbeen waana ambaareyna hadii aan dhaqanka Soomaaliyeed nahay qaasatan xildhibaanadaasi waxay ka soo jeedaan intooda badan deegaanada aan ugaaskooda aan ka mid ahay oo Koonfur Galbeed wixii siyaasad ah runtii waa la isku qaban karaa oo Soomaali ayaa u nahay waa la kala aragti duugnaan karaa waa la isku qabsan karaa waa laga wada hadli karaa laakiin in dal shisheeye oo dalkeena soo damcay oo yiri waa inaan bad helaa in xildhibaanadii qaranka ay difaacaas qaranka inay difaacaan ee badda Soomaaliyeed inay difaacaan isla ayagii in ay maanta Itoobiya ay la saftaan ma ahan waxa dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed ay ku matalayeen ee waana nasiib darro waxa ayaan darro ah in hooyada masaakiinta ah ee caanaha iyo qudaarta ka ganacsato canshuurta laga soo qaaday ayagoo xildhibaankaasi uu mushaar ahaan u qaato in maanta uu asaga canshuurtaasi uu qaato oo maanta uu dalka ku difaaci waayo oo maanta dal shisheeye kula safto waxay niyajibinaysaa shacabka Soomaaliyeed shacabka Soomaaliyeedna ma aqbali karaan dadka noocaas ah runtii dadkana waa barteen waxaan ugu baaqayaa guddoomiyaha golaha shacabka dhammaantood guddoonka in tilaabada ku habboon oo sharciga waafaqsan in xildhibaanadaas la marsiiyo suurtagal maahan in qof walba mikrofon iska soo qaato idaacada hortago waxa uu rabo idaacada uu ka sheego lama aqbali karo dowladda Soomaaliyeed mas-uuliyad ayaa ka saaran dalkan ayaga u dhaarteen oo ugu horreeya madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane dhaktar Xasan Sheekh Maxamuud asaga ayaa ummadan iyo dalkan wax laga weydii doonaa in xildhibaanadaasi ee sidaas u hadlaan amba qof aan xildhibaan ahayn ama qofku rabaa ahaadee in uu mikrofon oo wacdo oo TV oo wacdo oo wax allaala waxa uu rabo oo dhibaato ku ah qarnimada ummadda Soomaaliyeed idaacad ka sheego haddana shib laga dhaho wax la aqbali kara maahan guud ahaan dowladda iyo xukuumadda iyo maxaa la yiraahdaa iyo guddoonka golaha shacabka waxaan ugu baaqayaa inay arrintaasi waajibaadka dastuurka waafaqsan in ay ka gutaan sababtoo ah waxay maxaa la yiraahdaa indhaba u xaaraysaa in berrito kuwa kalento
inay soo istaagaan ayagana ee waxaasi wax ka darnay ayagana bari ay ku dhawaaqaan marka intaasan rabay inaan ugu dhawaa inaan ugu baaqo dawladda guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ayagana waxa ugu baaqaya midnimo wadajir isla socosho in ay dawladdooda ku taageeraan waxa ku saabsan qarannimada iyo madax banaanida dalka kama hadlay siyaasad waa la isku qabanayaa waa la kala aragti duwanaanayaa waa Soomaaliya u nahay weligeen ayaan qof isku aragti ah dadka waa la kala aragti duwanaan kara laakiin qarannimada Soomaaliyeed iyo madax banaanida Soomaaliyeed laguma kala aragti duwanaan karo sidaas ayaan qabaa xildhibaanada sidaas u hadlana kuma matalaan deegaan iyo dad Soomaaliyeed waxay ay shalay baarlamaanka hortiisa ay ka sheegeen waxay qaranka Soomaaliyeed shacabka Soomaaliyeed ku matalaan maahan waxaan rabnaa in waajibaadkaasi uu golaha shacabka uu qaato sidoo kaleeto waxaan arkayay dad kaleeto oo gobollo kale ay joogaan oo hadallo noocaas ay ku hadaaqayeen madaxweynaha si gaar ah waxaan ugu baaqayaa cid allaale ciddiid ku xadgudubta sidii dowladda hadda Itoobiya ugu bareeray in dalkii oo isaga u hoggaaminayay in qof iska soo istaaga media waxa uu ku sheego ana ilaa hadda tallaabo laga qaadinay madaxweynuhu midaas adigana kuma qalanto shacabka Soomaaliyeed uma qalanto waa in qof walba oo qarannimada iyo qaranka Soomaaliyeed ku xadgudbana waa in tallaabo sharci waafaqsan laga qaado midaasaan qabaa damac Itoobiya ma ahan wax lagu kala aragti doonaa karo waxa ay meel cad ay la taagan tahay waaye habeen iyo maalinay waxay leeyihiin waa inaan bad helnaa waxay ugu ordaayaan ma ahan maxaa la yiraahdaa Soomaaliya waxay ugu ordaayaan waa badda shacabkan ka dhexaysay inay qaataan midaasna kuma kala aragti doonaa karno waa in si wadajir ah looga hortagaa waan u mahadcelinayaa cid allaale ciddii arrintaasi ka dhidhistay oo ku istaagtay oo dowladda ugu horeyso oo shacabka ugu horeeyo oo madaxda iyo mas-uuliyiinta hore ee dalkan soo hoggaamisay iyo mucaaradkaba sida ay ugu dhiidhiyeen damac Itoobiya waa uga mahadcelinayaa sidaas aan rabnaa in wixii mucaarada dowladda in lagu mucaarado gudaheena laakiin markay istimaado shisheeye qof mucaarada karta ama hagaaraatay ama kasoo horjeesan karta ma jirto intaasaan rabay inaan baaqaas aan u diro dowladda waana mahadsantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo degmaanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale premier wallet